السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعن أولا أكسن دمان داوضياشا قيمها يقدرين تمضن ملك السؤال نقد داوانا يسان عالم كويدل وبرنامج قارة ومان تمرتين وقيا هاي سياسي عانك آه بروفسور محمد عمر دلحة وآه اللبان كترسن قولها بارلمان كفدرال كسوماليات إسلاماركاسنا آه قدوميها قدوه سادي ذا أرمها ديبدي إسكاشيق عالميقا دنك كالي مضن بروفسور محمد عمر دلحة وحاوية هاي هوبال كاترسن هوبال ذي قرنك سوماليات ايوا بري ان بروفسور مركو قهر ريسو كسو دوو تفيق قرنك حرون تيسا دحي مقالة تلندن ودوه هاي ويشوارنا ايدي سلام هيا ايدينك داتين بحضة تيفيق قرنك يوكي وكيلك اوغا ايو ملكستو ايجو غامبا سيدا سوكالي ورياشا اما مراسلين تاما فرسما يقانا دا تي في غارنكا او الرنتي او هاي نقدرين اد بلار اد بدو ما سنت بروفيسور سيدا شرفت له اد عاوا استوديو دحي مغالده لندن اد او سو بوقتي ان بروفيسور وحان جلان لهين ما دام ان اوكسون هاي ان مدوينكي دمبي اد اهيد نين سفرديس اد او فربدناين ودما بدنو عالم كاميدانا اد سفره كوسو كلامرتي بلغو رنتي وحان جلان لهين انغا يا داودياشا سيدا توسكا عاوا نو داودن daawanaya barnaamijkan gaarka ah in maxay ku saabsanaayeen urjeedooyinka safaradaada aad ku soo martay wadamo ka tirsan qaarada Yurub iyo Carabta intaba bismillaahir rahmaanir rahiim wiis marka uu horeysa ee ortaadi gudoomiyaha ku xigeenka ayaan ahay gudoomiyuhu waa dadan Cabdiqaadir Cali Cusuble gartay ee barka xiga intaanan jawaabta su'aasha aanan maartay u iman waxaan doonayaa inaan munaasabada sanadka cusub ee hijriyada aan dhamaan ummada muslimiinta meel kasto ay joogaanba inaan u hambalyeeyo ee munaasabada runtii bisha maartay muharram ee ay noqon doonto koow caawa wixii ka dambeeya anoo ummad soomaaliyeed ee dad muslimina walkiiba boqol meel kasto ay joogaan ayagana si gaar ah aan maartay wada leeyahay dhammaantiinaba yacni kula sana wa antum tayibuun safarkeena haddaan jawaabta su-aashaada aan ka bixiyo waxaan UK soo gaadhnay 29-ka bisha tan ee November ee maartay intaanan yacni maartay cagaha la soo gelin October dabayaqadeedii ahayd aniga iyo xildhibaan Daahir Xaaji Geelle oo ka wada tirsan maalmaha Soomaaliyeed iyo maalmaha Carabtaba waxaan kasoo wada qayb galnay anay isagaba shirkii Broxel ka dhacay ee urweynaha caalamiga Karanis Montana Forum uu soo qaban qaabiyay dalka Belgium ay isugu tageen 700 iyo konton ergo kor u dhaafaysa oo ka wada socda dhammaan qaaradaha shanta ee adduunka laguna lafagurayay dhibaatada ka taagan qaaradda Afrika waan qayb ka nahay taasoo runtii annaga iyo xubno kale oo ayagana baarlamaanka Carabta uu ka socday oo gudoomiyaha baarlamaanka Carabta مدان أحمد محمد الجروان وصوماليا أها نكي بوغضي أما مسؤول كي غسري أما عرب لي كان نقطو أما أردك كالي سيدا بارلمان كو كالي عرب سبانتا يكو مدي سيهين سوى سيغان أي كو هليين سفر كيسا حبنا كاس عدل كا عراقية بحرين أو كمي دها مركا برمنان سيغرتريك أما حقايا جوكتا بارلمان كا عربتا marka wuxuu ahaa marka shirkaasi shir aan hal dhagax laba shimir ku wada dilaynay marna qadiyada carbeed si guud ah aan contribution ama aan uga geysanaynay marna si gaar ah wadankeena iyo xaaladda iyo dhibaatooyinka iyo wixii markaas ag isleenahay way ku habboon tahay inaad adduunka aad hordhigtaan ama aad ku difaacdaan ama khaladaad markaasi noogu muuqday sidaad ka warqabtid wiish
Soomaaliya ka maqnaanshaheedii shirarka caalamiga ah wax badan ayaa waxa ay uga faa'iideysteen dadka Soomaaliya aanan doonayn in mar kale inay dowlad noqoto maxaa yeelay murtiba waxay leedahay waa carbeed masaayibu qoobna cinda qoob min fawaa'id dad dhibkoodii ama yacnii masiibadooda ayaa dad kale faa'iido ay ugu jirtaa annaga oo dhan waxa aan ahayn ummad dhibaatadooda in la dallaalo oo sidaasi Soomaaliya isaga jirto iyaga maartay mashaariic ku samaystay dhaqaale ku abuurtay wax weliba dalal baa xataa ku dhismay oo ku horumaray dhibaatada Soomaaliya heerka ay gaartay iyadoona maanta burburkaasina gaaray looga faa'iideystay marka nimankii baa weli Soomaali meeshii aanan joogimo marka ayaga ay akhriyaan wafdi inaanan u joogin iyaga nooga hormara ama iyagoo hay-ad sheeganaya ama iyagoo markay u yartay NGO sheeganaya ama iyagoo magacyo kala xambaarsan inay markaa ka hadlaan danaha Soomaaliya markaana ay yidhaahdaan haddii dowladdeenna ay rabaan inay weeraraan waa dowlad aan caga ku taagnayn waa dowlad corrupted ah waa dowlad yacni wixii xumaan oo dhan iyaga markaasi si kalsoonida caalamka mar weliba aan u noqonin dad wax lagu aamini karo ama dad markaa waxaad arkaysaa beeskaad rogtid waxaad noogu qoran Soomaali inay yihiin dad iyo dal ay diloodeen waxa la yidhaahdo argagixiso dhalinyaradoodana nolosha ayaga maanta ay wax ku raadsadaan dhaqaalaha nolol maalmeedka ugu galay inay tahay waxa la yidhaahdo burcad badeed ama virus inay yihiin labadaasi ayaa waxay ahayd yacni arrimaha wax badan nagu qaadatay inaan adduunka ka dhaadhicino niman iyo hay-ado iyo dhinac kastaba oo markaa ama kuwa hab siyaasadeed inay nagu baabiyaan kusoo talagalay ama kuwa xag amni ama kuwa hab dhaqaale ama bulsho ay noqotay inaan runtii halkaasi guradaan isla wada galno warbixinadoodii bannaanka inaan iskaga dhigno waxa Soomaaliya xilligan ay tahay dowladdeenina boolasigeeda iyo waxa iyada horumar ay gaartay iyo shacbiga Soomaaliyeed asaaladiisa iyo waxa xataa waxa kuwa burcadbadeed ah ay ka dirirayaan xataa ayaa inaan adduunyada aan garow siino garowshiyana aan helno iyadoo runtii waxyaabaha qaarkood aan hadda kusoo koobi karin halkakan ee meesha aan kaga hadalnay ee runtii ay noqotay in aan maanta safarada hadda ee badi kuwa hadda jiro iyo kuwa kale ee fursadeeda aan sugayna inay nala qaybsadaan ama xukuumadda ama xildhibaanada kale ee gudiyada baarlamaanka ka wada tirsan ama wixii xuquuqul insaan laga yiri ama wixii amni laga yiri ama wixii siyaasad laga yiri ama wixii bulsho laga yiri aan rajaynayno inay Soomaaliya shalay meeshii negatifka ay ahayd ayadoo positif ah lagala hadlayo Soomaaliya ayada waxa markaasi ay adduunka ay uga baahan tahay iyo waxa iyada ay u aragto inay amnigeedii dowladnimadeedii ay ku soo ceshan karto ama waxa ay u aragto bulshadeedii inay u ooman tahay ama waxa iyada marka ay tirsanayso laftirkeeda ee godob ah ee isleedahay adduunku si maaragtay nadiif ah in lala garab istaago maxaa yeelay dadka deeqaha bixiya xataa waxay u bixiyaan inay Soomaaliya wax lagu qabto laakiin waxaan adduunka aan tusnay inay yihiin wixii Soomaaliya loogu talagalay kuwa qaata gacantana loo geliyo inay hay-ado yihiin dowladna aanan arkin shacabiga Soomaaliyeedna aanan arkin kuwa badda ilaalinayo sun ayagoo lagu shubayo inay la taagan yihiin ayagoo maraakiib kuwa ugu sareeya adduunka hubka ee hadduu yahay misaayil ama hadduu yahay helikobter ayagoo saaran waxa adduunka uu ka dacwoonaya in ay yihiin wiilal reer miyiga oo AK-47 wata oo dooni yaryar la gabgabayo oo ayaga weligood wax ku kalluumaysan jiray tiknoolojiyada markaa keentay inay ayaga ay Far East tagaan inay tagaan ay maraakiib oo cargo ships oo intaasi gaarayo maartay capacity-gooda iyo waxa ay wadaan inay ayaga soo afduubtaan sida ay ku suurta gashay annaga tiknoolojiyada kuma ogine meesha ay ka timid balse laakiin xataa aan xawaale loo soo marinin ama cid kale gacanta aan u geynin haddii xataa laaluush la siiyay bal helikobtarada soo sida la leeyahay waxay u keenaan wixii lagu kala qaybsanayo meesha cidda markaasi mashruucaasi dambeyso ee fulisay ee keentay ee abuurtay si baddaasi loo xalaalaysto waana laga hadlin kheyraadka lagu guranayo
aan laga hadlin sunta lagu shubayay kumanaanka Soomaaliyeed ee boqolalka kun ee haween iyo caruur la ildaran ama dowl la weydiisinin aan laga hadlin adduunka ka aamusan iyo xuquuqda Islaamka maalin walba Soomaaliya eedeynayo oo hableheenni ku umulaya xabsiyada ayagoo nolol maafeeraysanayo oo dalal badan oo Afrika leh oo Aasiya leh oo Awrooba leh kuwii shaqaysanaya ayagoo nool la gubayo oo aan adduunkana iska badaayay dadka u soo taagan ee Soomaaliya xuquuqda insaanka looga tuntaa dhahaya ee ay ka aamusan yihiin marka arintaa marka anaga aan sida aan nidhi bal arintaasi garsoor idinka ka noqda ma inagaa dhiban oo dulmi iyo dhac iyo boob iyo weerar nalagu yahay oo tarar ama sareed mise riboorada nimanka halkan la fafadhiya oo danahooda gaarka ah oo islaamkii meel uga dhacaya oo wax allaala wixii xun dhahaya islaamiyistayaal baa sameeya anagoo diinteena islaamkana aanan waxna dilin aanan ogeyn xataa abuse qof in la caayo haddana mar waliba halqabsigooda uu yahay islaamistis islaamistis soomaaliya soomaaliya fayrosi fayrosi waxyaabo intaba dhammaan lalagala dirirayo anagoo waxa dhibaatada maanta waxaasoo dhan nalagu haysto inay tahay geographically strategically soomaaliya qaaradda meesha ay kaga taallo kheyraadka ilaahay siiyey oo aan loo ogolayn ee weligeedana maartay soomaaliya iyada ay ku mantidi jirtay tabardarada maantana haysata aad baad mahadsantay professor runtii waan usoo noqon doonaa shirarkii ugu dambeeyey aad ka qayb gashay magaalada tan london ee dalkan ingiriiska aan ku noolahay balse waxaan jeclaan lahayn maadaama aan fursad siinayno daawadayaasha soomaaliyeed ee dunida dacladooda sida tooska nooga daawanaya ayaan waxaan jeclaan lahayn qadka ugu horeeya oo aan jeclahay inay ku jirto gabar saxufiyad ah una shaqeyso somali channel oo magaceeda la yihahdo deeqo halow asalaamu calaykum deeqo may maqashaa calaykum asalaam wiish aad baan idiin salaamayaa adiga iyo professorka waan kaa qaadnay aad ayaan ugu faraxsanahay inaad caawa barnaamijkan quruxda badan leh aad noo soo diyaariso oo aad professor dalxana noo soo fariisisid adaha mudan deeqay runtii isaga ayaa ka hadlay anigu intii aan islahaa aad weydiisid gartay hadda ka hor wuxuu ku jiray rag fara ku tirisa oo ka war doonay dadka jeelasha ku jira gabdhaheenna iyo inamada uu hadda ka hadlayay gartay waa ku hambalyaynayaa waana looga baahan yahay arrinkii inuu halkii ka sii qaado waad mahadsantahay midda labaad waxaan rabaa xildhibaanku waxaan ognahay inuu fanaaniintii berisamaadkii ka mid ahaa gartay bal inaad siyaasadda noogu dhex darto oo qaybihii fankana aad ka waraysato ayaan idinka codsanaya waana idin salaamayaa waa mahadsantahay deeqo aad iyo aad baan kugu mahadcelinaynaa kasoo qaybgalka aad nagala soo qabashay barnaamijkan aad baad mahadsantahay waa deeqo waa gabar kamid a saxufiyiinta kana howlgasho somali journal magaalada tan london bal aan usoo noqono adoo soo koobayso maadaama waqtiga aan ku xisaabtay inaa dadweynahan aan siinayno qaadadka taleefanka shirkii aad kaga qayb gashay dalkan ingiriiskana isagana muxuu ahaa shirka dalka ingiriiska laftarkiisa wuxuu ahaa shirka soo dhex baxay shirkaas kale shirkaasi sidii marka annaga fikirkii iyo contributionkii annaga aan ka dhiibanay saameyn ugu lahaa kasoo qaybgalayaashii meesha yimid oo dowladihii iyo ururadii caalamiga ee halkaa kasoo qaybgalay ayaa ururkan la yidhaahdo WIEF waa World Islamic Economic Forum ayaa wuxuu isla markii nagu bartigeliyey iyagoo markaasi Soomaaliya iska daaye waxa iyada dhibaya iyo waxa iyada markaasi hadda ay go'aanayso keliya dadku ekaaday inaan annaga markaa keliya aanan noqonin ayna yiraahdeen islaamkii baad xataa difaacdeen marka dadkaas oo kale ayaa dadka aan raadinayno waxyaabo fara badan ee soomaaliyana ee dal muslim ay tahay sidaa ayaa waxaan rabnaa inaad shirka london aad uga soo qayb gashaan idinkoo dunida carabtanay haddana baarlamaankeeda ku jira wax badanna aan rabno wixii dhibaatadaasi soomaaliya taalana xal iyo waxaad markaa isleedihiin inaan markaasi halkaas maaratay shirkan aad ku soo bandhigtaan annagana markaa aan idinkala shaqeyno gacana idinku siino
anagoo jecel markaa mar weliba in xiriirkaasi uu noqdo mid usii gudba hay-adaha kale ee institutionada dowladda. Marka sidaa ayaa Qaahira shirkeennii markii aan soo dhammaysanay aan Ingiriiska ku soo aadnay, runtii wuxuuna ahaa shir haddee adduunka idinka aad ka warqabtaan oo dowladda Ingiriiska markii ugu horreysay dalaan muslimiin lagu qabto uu ahaa 127 dowladood iyo 2500 oo ergo madaxweyneyaal, amiiro, boqorro, ra-iisul wasaareyaal, wasiiro, hay-ado, bangiyadii adduunka, kii islaamka, kii maaragtay caalamiga, iyadoo aan loo kala harinayo. Professor, kasoo qaybgalka ka sukow, maadaama aan ogsoonahay Soomaaliya in uu ahayd waddan 22-kii sano burbur xaalad uu ku dhacay, magaca aan keenay ee kasoo qaybgalitaanka shirka, maadaama aan ogaanay inay hal meel ay faa'iido ka tahay, bal dhanka kale maadaama ognahay Soomaaliya waqtigan xaadirka inay u baahan tahay hoo iyo hiil, maxaad isleedahay Soomaaliya shirarka noocan oo kale faa'iido waa ugu jiraan? Runtii wax weyn haddaan siyaasadda aan idhaahdo, siyaasaddu waxay u baahan tahay inaad suuq geysid. Gartay siyaasaddu badeecada ayay la mid tahay. Haddaad siyaasadda adiga aad doonaysid dalkaaga adduunyada inaad ka dhaadhiciso, si waxa adiga aad la jeceshahay dalkaaga inaad adiga aad ku sii gaarsiiso, ama himilada aad higsanaysid si adduunkana wixii adiga aad doonaysid iyaga ay uga qancaan, waa inaad la tagtaa waxaaga suuqa lagu kala gato. Saad suuq geyn adduunka maanta, waa inaad u suuq geysaa si aad wax u hesho, si aad wax u hesho, sababtoo ah adduunka maanta waxa waaye lama kala maarmo. Annaga waxbaana looga baahan yahay, annagana waxbaan u baahannahay. Wixii annaga ee dad u baahan waxay u baahan yihiin in aad u sheegtid marka ugu horreysa wax adiga aad haysatid, waxa adiga aad markaasi aad ka geysan kartid, kuwa fara badan oo adiga aad u haysatid inaad adiga ay ku dhaamaan laftirkooda wax adiga aad haysatid aanan haysanin, si adigana markaasi wax iyaga ay haystaan adiga aad u heshidna waa in adiga aad geysaa, haddii xataa adiga amin darro iyo shaki iyo kalsooni darro laga qabo, xataa waa inaad adiga ka shaafisaa si adiga lagu aamino, dalkaagana dal wax lagu aamini karo uu u noqdo, ama ha lagu siiyo dhaqaale oo adiga beri iska bixisa, ama ha lagugu yabooho, ama mashaariic iyo maalgashi waddankaaga ha lagu sameeyo. Maxaad horta adiga aad haysataa inaad dadka adiga u sheegtid inaan dhul hodan aan leeyahay, inaan beeraha aan dhul haddii loo baahdo oo hodan ah inaan haysto, badda ugu dheer ee Afrika inaan leeyahay haddii loo baahdo kalluun iyo wixii adduunka maanta qiimo baddaas lagala soo baxo inuu Ilaahay isiiyey, macaadin weli aan la soo saarin, dhul virgin ah inaan ku noolahay ee dhulkaasi ee horumar uu u baahan yahay, sidaasoo kale inaan leeyahay xoolo oo Ilaahay maartay oo aan wax la tartami kara aanan jirin, laakiinse dad aan wax la qabsado oo aan la ahay aan wax isdhaafsano. Adduunka marka shalay, haddii ay dowlado yaryar ay istiqlaali jireen oo iyaga ay ahayd meel ayaga qufil u saaran, maanta dowlada ayaa technology horumartay. Waxa marka shirarka islaamka hadda maanta ee dhacaya, dalal horumaray oo dunida muslimka ka tirsan, Malaysia oo kale, Turkiya oo kale, oo maanta Singapore oo kale, Pakistan oo kale, waxaa soo baxay dalal muslimiin oo horumaray. Kuwii dhaqaalaha haysta ee berigii hore dhaqaalahooda laftirkooda muslimiinta lagu baabi'in jiray ayaa wax gartay oo usoo baxay dhalinyaro waxbartay oo fakarayo dowladaha khaliijka ay ka mid yihiin. Hadda maanta Imaaraat ay qaban doonta shirka kan London, kiisi labaad. Waxa keliya xataa ee kasoo baxay ay tahay in dowladda Ingiriiska maanta ay ogolaato inaanan ribo baartay la isticmaalin, maadaama dowladaha saboolka ama dadka Soomaaliyeed oo kale xataa ay dhibaato ku noqon kari lahayd haddii bangi uu ka qaato maanta 10 million inay ku gaarto 50 million oo riba oo inta la dul saarto. Dowladdana markaasi meeshay kasoo amaasato 2 million ee dollar iyadana la yiraahdo iska bixiyo 20 million 5 sano kadib. Marka arrimahaas oo dhan marka meesha ay ka baxdo ribada, waxyaabo fara badan islaamka diinta marka dhaqaalaha islaamka lagu salaysiiyo oo lagu dejiyo diinta, waxa waaye sadaqada yay ku waajibtaa
للفقراء والمساكين والعاملين عليها مركب وحاول ذاتك دواتي سن يا أيات قريب كنا قن كرتا مركزي حلقة دقالها مسلمين تمانتا أيها الأول لاي دي حدودة أيها وحي وحكتري كرتا هذه مسلم كيسكرة عن وحا أي هدى أي كرتين أي كرتا بيان صوماليا هدى ميلاها مانتا وحي نقن كرتا هذه الدولة في عني دوت في عنا نقنو إن أنا كان عن نقول نقطة كذا قالها زي كيف أيديست. أتبدو ما سنتي وحنا شاء الله هن إن قدرت تلفك ونقولنا ما دام عن فرصة سين إنه داود ياش إنه قد كحجة إن هلا هذا المغلس السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إن ما جاء هذا ولا لي هلا نقول سوي عز. ما جاء هذا نعم بعد عنك سوي عز ودك كله. إن كسر هو برنامج ولا سوي إن بروفيسورك ما حاجة على الله إنه وديس. يو بصفورك آدي آدم السلام يا مدة لبعض آدم أتكا غيرك استو أدور رالا آدم بصفورك آدم السلام يا مدة كلنا وحن آدي آدم وهم بليانا وقت سنادي هوري معناها دولتين تدا نتحين جري ما دام هذا الشرر كأنك توس عن وكيف قلينه آدي آدم وهم بليانا شو آيش لبعض أن ويدنا ما دام ويهينين برلمانة ودولتين حبنا وكي هاي دسك كنت بعد نسمع كثير دون كثير محلها يمن كين برلمان كان وح مكة قبتين مكة حلين وعدد مواد الصومالية أريمها شيء محي كلا دم عسين محي نكلا حد ناس وعشرة سويدية بعد ما صنت آذن إن وحنجلنا حلباني إن مارت عشرة آد أفانتي رحمة ما صنت هاي برلمان صومالية وكهاد لي هرينا وح وعوق قبتي اتكالة دي حتى انتانا لقارين داد بدنا صوماليد ويكاور هايان ان حبسيغا شي موليتيه ويا منباسا كويا اللو ان انيغا اللوغا هيغا انكو تغي بغور ايو كنتوني تدوبر دانيار صوماليد نانكا سود دايي او قانقارا دا اول بيسكو جيران لاباتن يسيدد او اندر ايج او اد او دا يرا اي لغا سوا قبطي من الدوالة ليرادو او ايغا وحج عدنا ان هويني سريه قوتا اهايد اي كينيانا ارين تاسيدا اي كود عدا ايدو هشيس كومفينشن اي ايو اي جيرا داد كاد دقالة دا كسو حرارا ما ديباتو ينكا افريكا دحدي ادا ان انان دعين ان ارتي اما لغو عليو ماشي اي كيما دينا اما ديباتا كالا ان اي لكل ماان تا ايدو ملنو تالا واحد دولة دا كينيا كو كاليفي شواب تاي اسي سينا روتي ايو ايو اهليان ما هذي هكا قادي جالية دا صوماليد اي مانباسا iyo raka tirsana marti council ka north east somalia ayaga dadka somalida deega kasoo jeeda kadibna inaan lawyer aan qabarnay iyadana ayna tiri sharci darro ayaanu arkayaa laakin anagu asluub barnaay gal shir waan lagu soo xareystay dadka soo qab qabtayse waa hay'adaha kale ee amniga hadii maanta wax lagu qanci karo oo anaga oo nidaam sharci ah maxkamad soo maray arinta adiga aad leedahay nala hortimaadin waxaan naga helaysa wixii sharciiga barkaasi anaga noo fasaxay awooda anagu taana diyaar u ah ana runtii waa taana ku guuleysay noona suurta gashay inay isqorto dadkaasi ilaahay maartay ugu garto inay banaanka ay yimaadaan dhalinyaradii ku yareeraa ay ku maartay waa weynaba kadibna waxyaabo way dhacayeen oo khaladaad ah intaasna marba waxa anaga nahor imaanaysay wax Soomaalida iyada lagu eedeeyo iyo wax Soomaalida iyada dadku eedeyso anaga inta farabadan wixii anaga aan eed aan marka dawladda Kiiniya ama saaxiiba ama darisnimo ama waxa dhamaanta naga dhaxayay wanaagsan waxaan u sii maraynay hab fariin qurxoon oo aan leenahay dadkan inta qaarkii adiga aad marti geliseen oo aan ognahay wax galkii iyo wanaagii iyo inta kale ee ka ganacsata ee joogta ee amaanka ku haysata haddana intan maxay biisay wax kastaba markaa ha noo sheegano laakiin marna ogama aanan aamusi jirin ilaa safarkii hadda ugu dambeeyay 20 iyo dhowr dhalinyar ee lagu haystay marka Westgate ay qaraxday Soomaalidii lagu qabqabsanayay min Soomaaliyeed baa ku jiray dadka dhintay oo aan soo aasnay hadii Soomaali wax ay iyada ay sheekadaasi kaga jirtay maxaa nin Soomaaliya loogu dilay toogasho inta la soo hor istaajiyay ee asaga oo markaas Soomaalnimadiisa la garanayo Soomaalidu way isugu hiilisaa marmar qaar na magaca iyo ma aragtay ee garashada laakiin taa fal dambiyeed
oo sidoo u dhacay adduunka labada ogyahay bay ahayd inkastoo Soomaali la dayay in lagu soo riixo dhalinyaradan ay aad u taabatay maadaama ay ahayd Soomaaliya dadka lagu bartilmaameedsanayo ama shaki looga qabo absolute darteed naluguna jaabadeysa horo sheegtay adoo mahadsan annagu qadada taleefanka u noqonayna ayaa waxaan jeclaan lahaa in aan ognahay in dowladda ay maadaama ay sanad jirto arrimaha dibadda ay waxyaalo badan ka qabato horumar badan ay ka sameysay balse uu jira gaabis arrimaha gudaha dadaallo inkastoo ay jireen oo aan kala go' lahayn oo aad u dadaalayeen maxaas leedahay arrinkaas way dhalisay waa arun bani aadamku sidiisaba waxna haddii uu hagaajiyo waxna ay hagaagi waayaan in la iswareysta wax meesha ku jiro wixii hagaagay waba ay hagaageen wixii hagaagi waaye maxaa caqabado ka hor yimid maxaa maaragtay keenay haddii amni xumo ay timaado ama haddii siyaasad xumo ay timaado ama haddii dhaqaale xumo ay timaado ama haddii xataa arrimihii bulshada ee iyaga ay hoos u dhac ay maaratay dhinaca dowladda wixii looga baahnaa ay yimaadaan baarlamaankana hadda ogaanshahaasi ayaaba hawsha asaga uu u xilsaaran yahay ama istaraatiijiyada uu degsaday mahadiyaha ka gaadhay guddoonka uu maanta professor Jawaari uu maanta isaga noogu yahay oday annaga aan ku soconno oo aan dabagalkeeda ama gudaha iyo dibadda aan ka wadno ay tahay annaga gudiga arrimaha dibadda aan nahay policy-ii dowladda aan uga aadanayn ee xukuumadda dabagalkeedii ahaa iyo la xisaabtankeedii iyo wada shaqayntii waxay maanta qayb ka tahay UK jaaliyad Soomaaliyeed baa ku nool oo aada u qiimo leh sidaas oo kalena meelii aan soo marnayna sidaa wixii aan ku soo aragnay safaaradaha jooga say u shaqeeyeen sida dadka ay Soomaaliyeed ayaga ay waxqabad iyo sida dadaal ama say isugu xiran yihiin baarlamaanka hawshaas si la mid ah ayaa kuwa kale ayagana saaxiiba oo gudiya kala duwan ayaa waxaa laga yaabaa ama gudaha oo kuwa amniga qaabilsan ama kuwa arrimaha gudaha iyo gobollada ama arrimaha bulshada maaliyadda caafimaadka waxbarashada warfaafinta ayaa iyagana sidaa ay ugu howlan yihiin wixii xataa gobollada fogfog tagi kara ayaga intay isxilqaabeen ay tageen wixii maanta laga badin waayo ee iyagana inta lasoo arki karo ee dibaddale ayadoo maanta ee dowladda budgetka eeday ku howlgasho oo aan ognahay baarlamaanka sida uu baartay aada limited uu yahay haddana hawshaasi ayaa waxaan rabnaa su-aasha ay weydiinaysid waxaa meelaha qaarkood ee dhaliisha ka jiro inaan annaga aan ribor oo markaas xukuumadda inaan hordhigno inay qeyb muhiim ay ugu jirto haddii wasaaradda arrimaha dibadda siyaasadeeda ka sokow sida ayaga ay u howlgalaan safaaradaheeda aynan ku qanacsanayn ummadda Soomaaliyeed dadka ka shaqeeya aanan ku dhisnayn nidaam fiican haddii cadaaladdii meesha ay ka maran tahay haddii wadaniyaddii meesha ay ka maran tahay haddii maaragtay adeegii ummadda ay sugaysay ee meesha sidii loogu talagalay aanan uga soconin waxaa annaga naga go-an safaaradihii iyo dadkii hawshaa si wanaagsan u qabtana haddii xataa ay isku dayaan iyada kale inay ayaga ka been abuuraan oo hadallada qaar Soomaalida inta fara badan maalin walba adiga dhaliish unbaa badan riboorada inay waxaas oo dhan ay noo keento ka guddi ahaan xog la taaban karo oo loogyahay dadka Soomaaliyeedoo Ingiriiska maanta wanaagga ku haysto iyo dowladdan waxay naga mudan tahay xiriirkeenna dadkeena wanaajisay dowladda Ingiriiska maxay naga mudan tahay inaan wanaagaasi wanaag aan ku gudno inaan u kaydino wanaagaasi South African soo marnay maxaa ka taagan dad baa ku xirxiran ganacsataa la dhacay kuwa waxaa jira hadda annaga aan la soo fariisanay ee ka socday shirarka South Africa waxay noo sheegeen waan ognahay idinkana waa dhibantihiin waxaa kaloo idinkana aadan ogeen annaga inaan dhibannahay ma gartay si baarlamaankii maadaama labada shacbi aan matalno annagana dhibka jiraan idin sheegno oo xaggiina ah idinkana ka idinka aada ogtihiin aad u jeedaan labadaba saan u wada baajinaan uga wada shaqeyno waxaan jeclaan lahayn inaan wada hadalno ama aan xiriir guddiya isdhaafsanno si markaasi waaqaca jiro idinkana kaalintiina aa u qaadata annagana kaalintiina aa u qaadano waxay noo soo bandhigeen waxyaabo fara badan oo ayaga ay leeyihiin waxaa jiro khaladaadkaas example markaan soo qaadano inay ganacsatada Soomaaliyeed ay suuqa ku jabiyeen ganacsada kale iyaga loolan ugu jiro ayaa example la waxay yihahdeen in yar markaa idinka siino
يا عذابات كلها النون ما ضدك ساوث أفريقيا كلية لكن وحاس وحكسي وين بروفيسور أبو ماسن أبو ماسن تهي عن أصلا نقرنا سؤالين هيد ما دام أقولنا هاي إن دولد سنة كنت جرت ضدك سومالي سأد وقنا عسينهين ذلك أي ودي إن أرمها دي بدأ يجذهها بس إن سدان عن سؤالين ذي حنوم علينا يا إناد كستو يرى ما عرفت إن سفي عن كليركو إن أنا دب كوجو عليه مركلة وحاجرو إن جابس يرو كجرو إن لك أرمها جذها فنتنا إن دلال ما يرى ولا دلال يا ما دام السياسي مدة سياسي هاي سياسة الصومالي أتكسو جرتي أضح بدن أكتهاي إن فنتنا دك الصومالي إخن عسين هين واحد جذها كصعد واحد يبدي كصعد دولتنا يكون عسين بس جابس كسير محل سلاه ذا هاي وادلي بناء حكومة جذها ورث أيا أيجا وحي جابس بادي أمني محو هجاجي واي مركلي رادو أيها أيها هي أدي أمني وحي كاني هدي شلي أمني مال في عن أنتو مري ما تسوى مالية أي صوت دويين هدي وح كسي دون لأركو ما لنعي خل خلك ما مدل صعدو ما أيضا كي بوليس كا وحكا جيرا الحديثة ما هي هذه كالي أمنيغا ونبط سوغيدي إيو كوي كالي إيغا نقابل سانا أمنيغا حقيسا أما وزاري دي عريمها قدها أيانا سيدي لربي شقادي دي آنا أوادانين أما قبالة دا إيو معمولة دا جيرا حتى الدولة دا إيادا سواها بايسي ميا وحقو عاشو ومركا وضا شقين دولة دي إيغا آنا كردحين ما دات ولي ما عرفتي دولة دا نكرد حجرا وآنا نجعلين إنه هرمر بعد ذا نبقول ذي ذي دال نكاب ذي وأنا ندوني ناس جدا إن أبيت كأجي ذي كويل وشيء جري مي الله فتر كذا دولة إيجا وأهم عرفتي سنة ما حامركا يعني أمني روح يا فر بدن باع بس ولي إكستنر بولسي أو إيجا ولي الواحد نقول جرهان وأنا كمركا ماشي اللي يرادو حقاير واحد أكتي اللي يرادو بضط لدة بتاعنا إني إيجا أنا وجي كله إني كمال جليان ودب إيكا أبوران وحيا بدن ما لسوي دنيا وأنت وريال بعمالين والبلدية اللي يوالي سويدينية النجا لبكاس وانا قريب سنة بلشت سوماليات ما دام عم تشين حلي بان أنا لقيت ليا بقى مركي أولير تاي أنا هو مثل شعبي سي براكتيكال أي حلي بان كي قدام بيا الله ونحري سبحانه حسين وحاهوري حلي بان فر بدن لقى صوب الله إلى عبد الله ديرو أيان سويدينة الناس إذا إذنك بعد سويدي سن سعفيف غالية ورياشة رجيت لي آوي المسامح محكمة لقى صوب ساري حلو قبن واي حقيس ما ارتي ارنتودي مرتي واجرت سؤالها ليس وين فرنتي ولينا بروسس اي كجران لنا انا كلي بو اما حكو ما ارتي قنعيان ضد قواد بتاغنها اما وحا واي اما وا لو دبا جرا انا وخي اي حد عذر دار اي اي وبخيان او بلشده هيادها امني اي اي جرتا لكن برلمانكا حبكا ومري شرعي امر وليبا وحا ادنا ويدينيسد ايان لا هورتاغنها هي لها أمنية أما وزيرها نغو أما هنغو هي أتكل هي هذا مركز أحل سارا قيبها كلا أمنية تعسي مركزي وها أي أي رادان هدي لوقن عكر يهدا لوقن عكربو أيضا برا ما كده حيرتي أي واحد هلي دونتان إذا مركزي جواب أمنية رسمية كعيار إذا أما هدي كور وجرين فاس أدي كيسا أما هدي وتواصلنا نخل خل جلين كيسا يوميش مركزي بس دلال إنه جروا وانو ذوق سنة هي وانا كروا ذا ذوق سنة سيدا أيها إليه وكم مقنع أنا كان أقول مقنع عاد بعض ما سنتها البروفيسور وحنشال أنا قلت تلفون كما دام أوبحو أنا كان عن سؤالين الديار سنة دنكلا وحكا ودين ربنا أيان شال الله هين بالدعوتها حقي إن فرصة سينو هلا والسلام عليكم عليكم السلام ما جع عاجي هلك كسوع الساحب والعبد ويس لندن كسوع عبد برامج كم حاج على البروفيسور دلحا هنا ويدس بروفيسور درحو ادي اد امه سنهي و بروفيسور غاليه ما شاء الله الحمد لله استغوا حلبان هين ايو سومالي بدر حسيه كسو داي و دمه دعلدهدا حدا يورب تهي حدا اسيا تهي حدا افريكا تهي marka waxaan rabaa inaan weydiiyo hal su'aal aad muhiim u ah in maxaa ku dhacay lacagta Soomaaliga ahayd oo loo laayay maxaa dollarka Soomaaliya looga isticmaalaa oo lacag Soomaali loo isticmaalo waay baarlamaanka Soomaali leeyahay gudi dabagal ah oo canshuuraha iyo macnaheeda lacagta Soomaaliga إلا صوت دعوة
canshuurihiin laga qaado korontada gaaska dukaamanka waaweyn oo dhan maxaa canshuurihii looga qaadi laayahay oo canshuurta loo socodsiin laayahay? Waad mahadsan tahay Cabdi. Kolley professorka isaga kaaga jawaabi doona, ilaahay haddu kraal noqdo. Waxaan jeclaan in qadadka xiga annagoo laba isku raacin doono, ilaahay haddu kraal noqdo, bal qadka xiga hadduu jiro. Halow, salaamu calaykum. Waxaan malaynaya Cabdi, waxaan u malaynayaa in qadka kale uusan jirin. Su-aasha sidaa ka jawaabno. Waa mahadsan yahay walaalkay Cabdi, runtii waa su-aal muhiim ah. Laba arrimood baan u kala qaadayaa. Marka ugu horeyso, Soomaaliya hadday waxaan xusnay burburkeedii in laga wada faa'iidaystay dowlado qaar maaragtay iyaga ay maanta xataa ay kor u mareen oo cirka ay la tageen oo dhaqaalihii Soomaaliyeed oo dhan lala tegey oo meesha wax ama wixii Soomaaliya si sharci darro uga baxay kolay uxushii sida sharci darrada looga dhoofiyey Soomaaliya iyaga ayaga waxay rabaan ayay maaratay ay ka samaysteen. Si kastaba ahaatee, annagana kama marna Soomaalida dhexdeena in dad sharci darradii ilaa xataa in lacag la soo daabacdo, in nin walba wuxuu rabo inuu iska keeno, kii xataa dawo dhacday keeni karo, kii maaragtay raashin maaragtay aanan lahayn oo maaragtay meel loo raaco wadanka keena, wax kontrol la yiraahdo sharci darradii, dad adapted oo arrintaasi weli iskaga dhegan in dowladnimaba yacni maskaxdooda ana ku jirin. Haddii canshuur la weydiiya ay u haysaa in baad la weydiisanayo ma gartay, horta weli waxba maaragtay ku dambeeya oo weli maaragtay u baahan sidii dadkaasi looga soo celin lahaa maaragtay dhabahaasi khaldan ee ay ku nagaadeen. Doorna way ku leeyihiin maanta ayagaa dhaqaalaha kontrola. Meesha walaalkay uu ka leeyahay maxaa doolar ka dhigay? Waxaa nasiib dara maanta haddaad adiga suuqa qaraha adoo maraya aad tiraahdid ninka meesha la fadhiyo cabadka qare wuxuu ku leeyahay $10 waay. Waa xanuun. Makhaayad baad tegaysaa, kamalyari wuxuu ku leeyahay waslatili baad qabtaa, nus maaratay saxan oo bariis baad cuntay, galaas caanana waad maaratay waad cabtay, haye xisaabteeda isku dar meeqa waay? $15 baad qabtaa. Yacni waa ruux waxaad leedahay adiga ma qeyb ka tirsan oo Ingiriiska mise waxaad joogtaa United States of America ya warniyo dollarka aniga ma garanay suuqa xataa wuxuu maanta lagu sarfay war uma haye ii sheeg shilin Soomaali ma kartay walaa aniga ma garanay maan dollarka meequu joogay war uma haye laakiin baashaan war adiga miskiin geeliya waxaad ka soo iibsanaysaa maartay waxaa laga yaabaa waxa adiga hilibka adiga aad karisay inaad shilin Soomaali waxa soo dhan waa runtii waxa uu sheegay waxa waay lacagtii weli waxaad moodaa inaan wadadii saxda ahayd aanan ku shaqaynaynin qaabkay u wareegayso maqtay xataa ay tahay si khaldan markee waxa waaye dowladda dakhligeedii iyo incomekeedii shilin Soomaaliga nin maanta qiyaasi kara bal haddii la rabo waxaad maqlaysaa aa dhinaca hiiraan waxaa ka soo gashay lacag falsa ah berrood waxa ka dhacay waa ujeeday gobollada dhexe iyo waxa lagu sameeyey inflation waxaa kacay oo yaab leh dadba makiinada ku haysto qaar baa dollarkii maartay madowaa lagu leeyahay ayay dhaqayaan qaar baa badeecashada cidara ayaa meesha ay waxay ku hayaan waxay doonaan gala dollarkiina ayaga saas ugu dhegan ummadii maciishadiina ayaga dhuunta ka haya loorka bariiska dhaafin maayo sicir go'an wixii kale hoos bay u dhacayaan galeydii masaakiinta keentay hoos bay u dhacayaan arigii iyo lo'dii iyo geeli hoos bay u dhacayaan ayaga soomaa dollarkii bay sidaa dowladdiina ayaga ka xoog badan dhaqaalana ayaga maanta kulli maartay wixii dhan ayaga maanta maamula horta shacabiga soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay in ay ayaga daftarkooda research ay sameeyaan war anaga yaa inta noo fadhiyaya ma dowladda ma dalal dibadda ma cid kala anaga waxa waaye ganacsatadeena inay ayaga arrintaasi ay tahay midda in lagala dhiil gareeyo ee waxa dhacaya ee lacagta tan kale dowladda soomaa dowladdu iyada ma aha caqli oo ku raacsanahay inay sheekadii markii xaaji banaadir inay taagnaad habeen iyo maalin kuna weyn kuna u yar aqli maaha ma garta professor maadaama hubsantahay waa ku haysanayo inay shirin soomaaliya xataa inay soo daabici lahayn ilaa hadda professor shacabka soomaaliyeed maadaama idinku aamad tashaan baarlamaan ahaan soomaa boona inaad idinka ka hadashaan maadaama aad u jeediin dhibka idinka ayaa matashaan oo maarata codkiina la maqlayaa maadaama shacabka soomaaliyeed oo malaayiinta ah kulligood codkooda la wada maqli karin annaga fulin ayaa meesha maqan hadal ma yara laakiin fulin baa maqan
وأنا سعطة هل سنة ما دام أودن كبرو كجري وحصل هذا هاي ولي ما عرفت شو كذا بروسس سعطة آشا ويدينا نكن عبدي عبدي رنتي لوجيكا فهلا بقى صوبالي وزير كمالية دا أيال لوي دي بيفهم سما إن بنك بنكي مر الله لما ركي أسأل سؤالها بري بنكي هو مريم تقولي ببنكي أنا خسينين يا سؤال شالوي دي سؤال بنكي ده حيكو هبونان لهيد واي أيو شرقو دونك ويري لكن إسكامالي بنكي هو مريم تا لكن سؤال شو حا ليه كرت اللي بنكي إنه وي دينا يي بنكي كان إني اللي بنا ده سوامالية حتى إني تبين شعبي سوامالية إن سؤال شاسي دولة اللي دي ما دام أي تاي وزارة المالية هي حكومة هو إسكاله سي أوقع عن أيام المرمرة قال حتى وها إسكو ضي إيمان كار إنه حل بانكا موضوع عاسي وحان لغة هاد لينين سي أوبرا رجيو ترين كان الشعب أوقر سيو إن سؤال أيقا يباهيهين إنه صوت نحلقو حتى اللهم أجندا أي موضوع عيسى كجير أدبض ما سنت وحان جل أنا قد كتلافن كده وضحك إنا سي هلو السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله مقع عاقي هل كان نقصه عيس وحن انتسوا وحلام دان مرحيق وفاظم نور أمين فاظم بولو برتا ما شاء الله فاظم كسو دو برامج محاجة الآن لد برفسور حلوان دلحا اينا ويديس برنامج كوا كله وهي عاور بانو على الشعبي وانا سوبي لقا ان معركتي ايشاك وقدك ايشاك قلو مركا مركا وغرايتو حان السفي عن السلامة يا معركتي ويش سوامالي ناشنال تيبي دليار الفرسنة يقانين تاة مركا الله بعد الحمد بابا يا برفسور دلحا waa rabeena u gudbiyo salaax qaali ah aniga hooyo Soomaaliyeed ah hooyoyinka maaragtay ii sheegay qurbaha ku raagay wadankii oo nabad ka soo tagay inkastoo aan u laatay maalin dhaweyd abril dalxan aan kula kulmay shir ay ku qabanayeen maaragtay hotelka City Plaza marka horta aad iyo aad iyo aad aan ku soo dhaweynaynaa maadaama aad tahay siyaasi Soomaaliyeed oo wadani ah oo hal abuur ah oo maaragtay shaqada mar walba u taagan maaragtay wadaniyada iyo qabiyada Soomaaliyeed siday tahay uga jawaaba hooyoyinka Soomaaliyeedna ku faraxsan yihiin maaragtay maskaxdaada iyo abwaanimadaada iyo wadaniyadaada iyo noloshaada ay rabaan inuu maaragtay cimrigaaga sii saaidiyo sidaa u daafacan qabiyada Soomaaliyeed marka waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo oo ku saabsan maaragtay ii sheegay dhalinyarada Soomaaliyeed wadankan ku nool oo da'yarta waxbarata أنا جيّال كي يأكل الشيء وضن كان قبل بدون صاحب ولا يمتصي اسمه هذا سوامالي ولي قد ما يعرك انترست بحكوية إلى سوامالي يقول لدي هذه سنة أشقة يسعي أركان وحي برتان سايكولوجي المهي قبل فرطان بي وحي برتان انترناشنال بوليتكس ميد وحي برتان ديبلومنت ان أفريكان ستاديز جامعة ذو أولو سو آت يو سي ال يو سيتي يونيفرسيتي كاليكتان ولندن يونيفرسيتي اللي يراهدو marka waxay rabaan su'aalo waxa la weydiiyaa conflict resolution ee maaragtay wadamada civil war ka dhacay oo wadankoodi kamid ah maalin walba internet iyo balaaye ku weeraan ee gabadha South Africa ee aadmaalo baadiyeeda ka soo shaqeysay ee national volunteer teaching waxaan ku yirmeeyaa South Africa ka aadays waxaan jeclaan lahaa Soomaaliya inaa ka aad laakiin ma jiro organization ama maaragtay group ee la xiriira marka maadaama aatay abwaan maadaama aatay professor la fool ka soo baxay siyaasi rubcada ah waxa rabnaa ilmaha u sumaystiin maaragtay saddex bilood tareen inay baarlamaanka wadankan u adgan ee laba isyo liyaada labor iyo conservative waxa la sameeyay membership waxa la yiraahdo ee waa la shaqeeyaa marka inay ilmaha siyaasadda barta aad membership u sumaysaan idin la soo xiriiraan ma aragtay ii sheeg ayagoo reference leh oo jaamacadoodii reference ka wata aad u sameystaan initiative ma aragtay ay ku hubaa joogaan la soo xiriiraan oo ma aragtay ay ka sameeyaan international politics studies wadan kooda dad waa soo galay inaan wadankii ma aragtay 20 sano aan ku jirnay ma aragtay conflict iyo problem waxay wax u baranayaan waa wadanka Soomaaliyeed inkastay London ku dhasheen marka arrintaas inaad u gudbi ما عرفتي الدنيا برلمان في عليك وضلحة وأبوان أه وهذا الوضع هذا أنا وياك سامالية عن فارق سنة عشاني وتبان كده شيخ وعاني لا لا يا شفت الله يا دبوا لا لا شيء ده ما شاء الله جدا كده
يا سلام فاطمة أشبه قبل علينا أفكار عانى الوضعي يا فاطمة أجدي واي واي وكسو حسوسي ربنا يخليك كل يفرين وكل يبتي وحضنا ملينا إن شاء الله إنا قارتين دون نقلها بارلمان كأسي أطبط كأسي أي أهلان جانس أي مارة دلكي أي قول نقضان وحيالة بذن وقسو فايدستان أبن كومات علينا وحان جعلان لها برفسور وحان أقصون هاي أنا وقد اختلفك قد اختلفك بل كان حقا عن فرصتي إنه هلا وسلام عليكم سوري واس عليكم السلام ويش هذا قول سلام أبو وادي يدل حبا ما قاعد أجي هلك أقصو عز ولا شيء ما قاعد أجي وهذا لندن أقصو عتما يا أبو أقصو هو أبا يودا هذا أرتب مصفي أنا وسلام ما شاء الله حلو بانك ما شاء الله عاوز أنا كل ولو رجوري ريان ولا ينايا ما شاء الله وحن ربا إن اللي بس سؤال ده الحوي ديه اللي بانك ما عليه البهارت ما قاله بدل الجدلاء أمانك حق سانك هلا بدل الجدلاء ولي أموري هذا وقف شعب هذا وقف سياسي هذا وقف ولي أنت محكمة لسويت هاي وقف كان قف هذا الجدلاء ما أنا عارفينين فعشان ويدينا كل واحد هاي يا كم مسؤول مقالة ذا أمانك مقالة الجدلاء هذا يضطك الجدلاء يا هرت مسؤول كا لو حبوا حبض مسؤول كا بابا بارلمانكا مدحوينها معيد مدى أمانكا إن متقنق وضلحة نوشر حارة أشيس وما سنتها هدى إن جوابتين وهي لدوم إلهي دكرة اللغضة ما داما أن هدى عبار الكور أمني أن كودها اللي ني أنني إيا برفسور كسؤال تاصل من أنه ويديني إن أدو سوكو بيس برفسور وما سنتها إن قبدي نغاليغا أمني وحاك مسؤول الدولة ده سيغارانا وحا مسؤول اوغا اه ايادا امنيغا وحكومة دا معارتي ايادا ارنتاسي وحل سارن ان لغو كونترولو وح اناي كاقبتين ايو اناي سان وح كاقبانين وحي دليل ايو امان اي مضيهين وحا ايادا مسؤول كا اه ارلمانكا ايو شعبيغا واساقا مغا عوضا كوهدلا marka hawshaasi labada dhinac ba sidaasi ayaa loo kala leeyahay laakiin kuwa wax dilay cidii ka mas'uulaa ma garanayn anaga kuwaasi iyo meeshii laga soo dirsaday dad diinna ma artay oo hadii ay muslim ayaga ay yihiin ilaahay kitaabkiisa ku cadahay in naf bani aadam aninkii gooya inuu dadka oo dhan inuu laayay inuu lamid yahay cadaabtana uu ku waarayo hadii uu ma aragtay qof asaga marka u bareerayo inuu asaga naar iyo aakhira beel isaga inay ku dhacdo isaga naftiisi dhibaatada asaga bari ilaahay hortiisa iyo wax uu la tagi doono asaga cidii soo dirsatay u taal aad bad ma san tahay waxaan jecel aan qad ka xiga inaan fursad kala siino hello salaam aleikum hello salaam aleikum aleikum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh magacaaga halkaan ka soo wacays Sofia London Safiya kusoo dhaw barnaamijku waa la socotay ee xildhibaan barfsoor dalxa ayaa la fadhiyay maxaa jiraan leey su'aashaada ee horta waa ku salaamaya waan ka qaadaw la soo barfsoor dalxa waa salaamaya kusoo dhaw London salaam allah wa ma santa waxaan xildhibaanada ugu jecelnahay thanks marka su'aasha aan rabay inaan ku weydiyo dadku waxay isweydiyaan magaalada amaankeeda amaanka hadeena askarta ee baahan yihiin sidee amanka lagu sugi karaa